hogaamiyinta garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer uu horeeyay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani ku-xigeenkiisa iyo xubno kaloo dhalinyaro kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Burco waxay tacsi tiiraanyeen lagu diraan xubno dhalinyaro oo habeenkii xalay ahaa ku naf waayey shil baabuuro ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa innaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun. Garabka dhalinyarada gobolka Togdheer xisbiga wadani waxaanu tacsi tiiraanyeen lagu diraynaa dhalinyaradii reer Burco ee xisbiga wadani ee shalayta ku dhacday masiibadu oo masiibo gobolka Togdheer ku dhacday. Waxay ahaayeen 10 xubnood, 8 hablood iyo 2 wiil. Waxaa geeriyooday Allaha u naxariistay Axmed Iraad Deeriye, Xamda Nuur Bile iyo Raxma Cawil Baasiin. Saddexdoodaba waxaan u direynaa tiraanyo tacsile eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Sidoo kale waxaan mar labaad u tacsiyeynaynaa ururka Kartimaal oo runtii masiibadani si gaar ah u taabatay, oo ah ururka ay ka tirsanaayeen dhalinyaradan 3 dhimatay iyo 7 dhaawacayba, oo urur runtii lafdhabar u ahaa xisbiga iyo gobolkaba oo u bixiyay dalka. Sidoo kale waxaan tacsi gaar ah u sii dirayaa Cawil Baasiin, reer Cawil Baasiin oo 2 caruur oo dhalay ku jireen masiibadan, oo midna dhaawacantay, 2 habloodii kaga jireen, midna dhimatay, midna dhaawactahay. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo la uga dirayaa dhammaan dhalinyaradii xalay toole uu gaadhigu kula dhacay degmada Qoyta. Dhalinyarada intii dhaawacantay iyo intii dhimatay, inta dhaawacantay waxaan leeyahay Allah ha u sahlo, inta dhimatayna waxaan leeyahay samiriye iimaan. Waynaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo badan oo murugo leh oo tacsi ah masiibo ah aan odhan karo, weliba waa masiibo qaran oo gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaaliland ku habsatay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhalinyarada halka ku naf waayey ee 3 qof ruux ahaa, inanka iyo 2 hablood ahaa, dhammaan eheladii iyo qaranka iyo xisbiga wadani oo ay ka mid ahaayeen, waan ka tacsiyeynaynaa. Waxa kale oo aan ka tacsiyeynaynaa waxay ahaayeen ururkaas Kartimaal. Ururka Kartimaal wuxuu ahaa ururka ugu haldoorsan, ugu dadaalka iyo kartida badan leh, Ilaahayna kartidii ay magaca kula baxeen u qaaday buu ahaa. Waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyeel uga direynaa dhalinyaradii xalay shilka ku galay Qoyta iyo Burco dhexdooda, halkaasoo gaari kula dhacay, waxaa geeriyooday 3, 7 waa dhaawac. Waxaan leenahay 3 geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Halkan waxaan tacsi uga diranaa dhalinyaradii xalay shilka gaadhiga halkan Qoyta iyo Burco dhexdooda uu kula dhacay, 7 ay dhaawacantay, 3 ay dhimatay. Innaa lillaahi wa innaa ilaayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi uga direynaa 3 wiil dhalinyarada ah iyo ururka dhalinyarada ee Kartimaal iyo xisbiga wadani iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. 3 xubnood oo dhalinyarada waa 3 marxuum Ilaahay u naxariistay, waxay ka mid ahaayen dhalinyaradii xalay Qoyta gaadhi kula dhacay. Naf walba way dhadhaweynaysaa geerida, waa xaq, laakiin waa lagu kala horeynayaa iyo waa sida lagu kala horeeyo ayay u kala naxdin badan tahay. Waanu tacsiyeynaynaa dhalinyaradii shalay toole ku geeriyootay shilka gaadhi ee duleedka magaalada Burco. Dhalinyaradaas oo ahay 10 qof, 7 way dhaawacantay, 3 way dhimatay. Kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u booqadhayo. Yaasir Cabdillaahi, Kahin Telefishinka Caalamiga, STAR TV, magaalada Burco.